وتاي قدر كير ذاك الدب أيان سكسون قنيدا وديال مر دويت أيا وحن عرباوي نواحي بورتي أقولي قبل كي عنك هاي عرتا وعوا مرتي أي كسعته طلو مرتي داسي مرتي بع مرتي ذاك له محيك جد وانتهاي إن شاه مجرات هذا إن قبل كاسي كتني داي عمر دويت بع أن كسر لح جلي إن قبيه هسه يعيارها هيدها يدق عنك أو أن لا يهاي مركن سوء وذا سياد يدا قد جاي فاتني قد بدور هو نت إنه لو كان جل هاتك مسكدو لك أرشيفك كنتين كلام وسودونا أم مرتي كل دون تهاي مرتي يوم ملك كل دون كي مدي بشر لكن واحد سويدنا مرتي دعوة عرتك تي مدي إن واحد إنه سيدو إن السلام عليكم مركو ورسا وعليكم السلام إن واحد اعتمادنا عاو برامج كحول شده هبلاه إن ما حد دفعا إن داق نسيدين ما حد دلين نسيدين ما حد هنبلين نسيدين هنبلي واحد نسيدني في الاستاسيون هرت هنبلي وانا لنا هاي عديقة سعد يو وما أو لف دبر كي يمشون قا نقضي يعني كهدو يا هنبليون نجسنا قبل كعرتا بورتي أقول شو مجرد تدي بنشوف في الاستاسي وكاد نجيك قدومه هاي سعد وحن جعلانين عن نوتي ماضو ماشي شعورتي دبعا ويس بدي شي برنامج كقدر سعد سعدو سعد موسى فرح وحا وكميدي هاي دادك برنامج كلاف دبر توا حمبل يوان لنا في الاستاسون لنا هي بورتي والقرح ما كان منا بورتي جام قرطلا ونساء سلام يان في الاستاسون اللي هن إن فكرتنا إسكالا هيد إن باشي فتح جام عادن وأيرنا حمبلين يو أن سلام يو إما كنا مدهني هي ودك تريسي قبل كعرتا منستر دي قبل كا دكتور جامع منستر كي إن بمدى يو حسن دارفني إن تريسي غني جودهان إن جام قرطلا دي جبي iyo mas'uuliyintii inkastoo Umar Jaamac uu aan prison conference journalka aan magtiray directorkii dhaqtarka weyn waxaan leenahay kana waa ka salaantii oo nigu gudoomay aan ka doobin waan geynay waa ka jamagaratadii way ka dhantahay adba uma sintiin aan inkastoo hoodi macaan ay loo halkan ka saamay caawa iyo reer jibuutoor markaas tii joogan shicibkan quruxda badan meesha ku yimiday reer jibuuti reer carta jaamacadadii oo dhan markaas tii joogan reer jibuuti waan jecelaan karaa waan salaamayaa waxaan kala hambalyeynayaa directorka adeecada shaqaalaha gibi adeecada oo dhan waxaan leeyahay hambalyo barnaamij fiican baad sameysan oo qurux badan saa ku sii wada ilaahay la qabto hambalyo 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 waa ka aad ba uma sintiin marka aad barnaamijkan marka aad ka hadasho in anagu waan gudoonay in hadiyada aad naso gaarsiiseen waan gudoonay hambalyada waan ku faraxsanahay in badan in sharafna weyno tahay idinka barnaamijka waxyaabaha aad ku soo biirin lahayd maxaa kamid ah anagu hadda gobolka cartanahay barnaamijku wax qurux badan ma marka sala doonana oo barnaamij fiican uu na cajabiyay inkastoo kulkan barnaamijku kulkan example ka soo qaato tuna darte jirto dibadda joogta markaan la hadlo waxa iga tirahdaa in wariga go barnaamijkii la socday telefoonka igu soo celin telefoonka barnaamijku ma aha telefoonka igu soo celin aan baan kula soo hadlo iga go yaa ayadna wax baleenaya barnaamijka dibadda xitaa lagu dhaawada meel kasta uu wax baleenaya barnaamijka aan weeyaan waa ka jamagartadeen soo saaran si buurti ugu salaan naga gaartay aad iyo aad iyo dhan wi waa ka aad ba uma sintay anaku waan gudoonay gacmo furan waxaad nooga geysaa salaan gacaltooyo kaliya laaba waxaan nigi dhahay waxa jaamacadada naga tiray inakiyo aan sideed ciyaalka jantaalonga inamada fanaaniinta gobolka wadanka oo soo kacay waan yahay jitiin nigi dhahdeen kulku tarta ku dhamaado nagu kaalay gobolka arta martiqaad qaaliyaan nidi sugay aad ba ma santay sidowana sidowada saad aan bal dareenkaaga shucuurtaada gooran aan barnaamijka caawa wadiga arkay saddex la qof ee kaado ugu la soo dareebana والله شعورتي ذو آد ياد بوق روح بدنتي فرصدا لو حاك صامي حقا جامع قرطة لما أن أديت هاي وزير كي حسن درار وفني أديك كوميسار كتاي أو الله سلامي يا حب
fursadan qaaligana iyo shacabka qaaliga raac arta waan salaamayaa ee hadiyadan qaaliga way ka badiyeen ba kuwii kale aan malayn usoo qaali adiga lagu wadaa baan islaamar waxaan kale waxaan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga nin baan doonaya waxaan ka salaamo siyaad musalla oo maalog jooga uu salaamo yahaydii saaxiibkay sacad aniguna fursadan lagu soo kiciyay baan ka faa'iidaysanayay waxaa jira barnaamijku dhinacyo badan buu ku kala duwan yahay dabcan heesahan aad iminka tuntay waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo muusiga casriga ku dhegaysanaysa ama daawanaysa adiga arrintaasi see ku samaynaysaa wallaahi anigu dee way arag maa kasii qaaday heesaha maqlan waa heeso hore dhalinyartanad waxaan leeyahay dii inta badan qofka waxa maskaxdiisa ka qaada waxa weyaan waa mukhaadaraadkii waxa laakiin qofka hadduu dariiqiisa toosan u socdo muusig iyo wax walba dee maskaxdiisu way fiican tahay uu u wanaagsan yahay wallahi af soomaali ma garanaya daan waxaan ku helade may waa farxadda waa kaadooga intan leega waa faraxsantaan umaleen faraxsanahayd ha aad baa maadsantahay sacad weyaan ma aray carta aad baa u maadsan yihin ifaad may anu kaaduna carta kaaduna takine ha maatay tan tuubaku kursaliga dhagaxta cartan ina yahayaa shicbi carta mas-uulikinkii kursaliga dhagaxkini sini karxami shukran sini karxi kaadur kaaduna gadhagaxkini sini karxami waatay aad baa u maadsan yihiin aad ba u mahadsan yihiin reer carta waan gudoonay hadiyadii aadna soo gaarsiiseen hambalyadii ninku tabay kaama tegin baa la yidhi haddii aydaan dabcanna soo gaarsiin lahaydeen tabinta tabitaanka aadna tabteen baa wax weyna marka waan idinkaga mahad celinaynaa anakuna si aad iyo aada naga raali aada daawadayaal iyo dadka kale haddiiba kaadooga aan dhigi weyno fulkan aan iska furi weyno waa farxadda ugul aan ka gudoonay